السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هذا وديال كسر وهذا كل مي جنال قيبي ساي سبورتس كا وحجر كلن آدو حساب بدن أو ما أنت رحمة دونا كوحها أرسنال يو مانشستر يونايتد يعني كل كسيان كفلان قين دونا برامج كان يوصي دو كلا كل ما دكلا لعيار دونا كميد كهوري الكبريمير ليجا ما يونايتد أيه كجست كالن تلعبات هوري الكبريمير ليجا كديب قب عيارتي يعني صوب لكتي ولو kulankii ugu dambeeyay ee gurigooda kula ciyaartay kooxda kaalinta ugu hooseysa ku jirta horyaalka Premier League ee Sheffield United ee kaga badisay garoonka Old Trafford ee ku ciyaarto kooxda Man United. Man United ayaa u safri doonta kooxda Arsenal ayaa kula soo ciyaar doonta garoonka Arsenal ee Emirates kulan ka tirsan horyaalka Premier League saacadu markay tahay 8:00 iyo barka fiidnimo xilliga geeska Afrika. Balse waxaanu ka dursugi doonaa natiijada kulankaas ka dhalata maadaama labada kooxood iyo taageerayaashooda ay yihiin kuwo aad u xafaltama. Waxaa lagu yaqiinay sanado badan oo horyaalka labada kooxood kaliya ay ku dagaalami jireen sanadihii 1990-yadii iyo 2000-kii. Balse hadda xaaladu sida hore way kala duwantahay waxa jira kooxo kale oo soo baxay oo u tartama horyaalka inay qaadaan sida kooxda Chelsea, Liverpool iyo Tottenham oo ku jirta kooxa lagu magac daray top 6. Kulankan waa kulan aad loo wada sugayo oo isha lagu wada hayo kaas oo Man United u suurta geli doona haday badiso inay sii xajisato kaalinteeda labaad oo laga yaabo kooxda Man City oo ciyaareysa kulan ka soo horreeya kulanka Arsenal ay la ciyaareyso Man United oo Man City la ciyaari doonto kooxda Sheffield United. Man City haday badiso waxay tagaysaa kaalinta, waxay sii xajisanaysaa kaalinta koobaad ay ku jirto. Walow Man City ee baaq u yahay kulan kamida horyaalka Premier League. Warka waxaanu sugeynaa haddaba dadka taageerayaasha ay saadaashka bixiya. Sidoo kale waxaanu rabnaa inaanu ku hadalno xaqiiqooyinka kulankani ku saleysan. Marka la fiirsho rikoorada labada naadi, kulamada ciyaareen oo head-to-head oo labada kooxood wada ciyaareen oo horyaalka Premier League ah. Haddaba kooxda Man United ayaa Arsenal ka badin 5 kulan ee ugu dambeeyay ee wada ciyaareen, halka Arsenal ay badisay 3 kamid ah 2 kulan oo kamidana barbaro ay ku dhamaatay. Man United ayaa gool ka gaarin kooxda Arsenal 5 kulan oo dambeeyay horyaalka Premier League. Marka waxaan eegi doonaa Man United ma ka bixi doonta abaarta ka haysata Arsenal. Walow Man United sanadihii ka horreeyay xilliyada ay inta badan la yaqiinay inay ku badi jirtay garoonkeeda Old Trafford kagana badi jirtay kooxda Arsenal, laakiin markii la yimaada Emirates ay jawi kale ay gali jirtay. Marka Man United Emirates ma ku badi doontaa kulan kamid ah horyaalka Ingiriiska muddo dheer kadib? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Sidoo kale waxaa kamid ah xaqiiqooyinka ku saleysan kulankan yaa ugu safashada badan ciyaartooda, ugu safashada badan. Sidoo kale waxaan fiiri doonaa ciyaartooda ugu goolasha badan kulamadan markay iskor yimaadaan. Sidoo kale waxaan ka fiiri doonaa dhibcaha naadiyadan ay kala haystaan horyaalka Premier League hadda waqti xaadirkan iyo kaalmaha ay ku kala jiraan. Kooxda Arsenal ayaa ku jirta kaalinta 9aad iyadoo leh 30 dhibcood, sidoo kale Chelsea ayaa leh 30 dhibcood oo ku jirta kaalinta 8aad horyaalka Premier League, halka kooxda Man United ay ku jirto kaalinta 2aad ee horyaalka Premier League iyadoo hal dhibic ka hooseysa kooxda Man City oo u harsan yahay kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Kooxda Arsenal waxaa ka maqnaan doona weeraryahankooda Pierre-Emerick Aubameyang, kaasi oo kulankii ugu dambeeyay ay ciyaaraan labada kooxood ka dhaliyay kooxda Man United rigoorada ama goolka qura ay kooxda Arsenal kaga badisay kooxda Man United markii ay u safartay garoonka kooxda Man United ee Old Trafford, kaasi oo ku maqnaan doona xanuun soo wajahay hooyadiis. Sidoo kale Arsenal waxaa ka maqnaan doona ama caafimaadkiisa la tijaabadii ugu dambeysay mari doona ciyaaryahanka Kieran Tierney oo ugu ciyaara garabka daafac bidix ee kooxda Arsenal. Sidoo kale waxaa tababarka buuxa shalay galay ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Partey, kaasi oo dhaawac kaga baxay garoonka kulankii ugu dambeeyay Arsenal ee 3-0 kaga badisay kooxda Southampton, kaasoo la filayay inuu asigana ciyaaro kulankan. Sidoo kale labada xiddig ee kooxda Arsenal ka maqnaan doona waxaa kamid ah xiddiga lagu magacaabo Dani Ceballos oo asigana dhaawac qaba, iyo xiddiga daafaca kaga ciyaara kooxda Arsenal ee magaciisa la yiraahdo Pablo Mari. Dhanka kale ee kooxda Man United, koleyba ma tabi doonaan ciyaartooy aad u muhiim ah, balse waxaa ka maqnaan doona ciyaartooydooda kale ah
فيل جونيس إيو يرانك لغو مقعابو ماركوس روحو إيو يرانك عصوب إيو كوحدة مايونيتيس إيو بستدوانهان إميقيس ليرادو بلستيري سد هذا عيارتوي أيال فيل إيو كوحدة مايونيتيس إليك مقنادان ولو إيسانو أركن كوحدة مايونيتيس عيارتوي داس عيارتوي أدو مهمة هلك أرسنال يرانكو دا أغو مهم سان حاجة ويركة عيارة بي إمركو مميان أو كماقي هاي كولانكان haddaba waxaan sugnaa waa kulanka saacadaha kooban ee ka hareeray dhexmari doona kooxaha Arsenal iyo Manchester United waxa ma santeen daawashada barnaamijka iyo la socoshada channelka fadlan hadaa ku cusub tahay saar subscribe hadii kale na saar like si uu gaaro asxaab far badan waa kuma santeen mar kale iyo mar saddexaad waxana ku qor kartaa qaybta commentiga saadaasha barnaamijka kulankan Arsenal iyo kooxda Manchester United dhexmari doona natiijadiisa وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.